maamulka gobolka banaadir ayaa magaalada muqdisho ku qabtay kulan lagu duceynayay allah u naxariistay ustaad abdirahmaan macluu abikar iyadoo maamulku uu ka faala qaaday nolosha hooyada dhashay macalinka marxuum abdirahmaan ayaa lagu dhex dilay iskuulkii uu wax ka dhigayay oo lagu magacaabay cd ilaa haatanna lama soo qabanin gacan ku dhiglihii dilay waxaana munaasabadda ducada iyo qur-aan akhriska ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir guddoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir iyo baxda waxbarashada oo isugu jira macalimiinta iskuulaadka kuwa jaamacadaha ururada waxbarashada ardayda iskuulaadka iyo qaybaha bulshada maamulka iskuulka cd mas-uuliyiintii baxda waxbarashada iyo culummadii ka hadashay munaasabadda baroordiiqda ayaa ku dheeraaday ka hadalka dilka foosha xun ee loo geystay macalinka iyaga oo dalbaday in qofka dilay in lasoo qabto cadaaladana la horgeeyo waxau ahay macalin tabi ah isagoo weyse qabaa la dilay inuu soonayna waa la sheegan uma xaqiiji karo waxuuse ahay dhaqankiisa waxau ahay macalin taqi ah oo weysada ku socdo oo aad u dadaal badan macalinkaas allahu naxariiso waxaa aad noo xanuujinaya dhibka meeshuu ka dhacay iyo sidoo u dhacay waxaa aad nooga sii daran oo aad aniga sikhaas i xanuunuu jaraay canuga ninka dilay anigu waxau ahay yatiim ah ehelkii macalinka ee asxaabtiisii bahda waxbarashada dhammaan waxaan isku sabirsiinaynaa haddii adduunkan la joogaayo nabigeenna ayaa joogi lahaa low kaanat adduunya taduunu liahliha la kaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya ustaad cabdiraxmaan runtii waxau ahaa macalin soomaaliyeed isukow wuxuu ahaay macalin naxariis badan runtii oo arday soomaalida caawiyo oo ardayda arday xataa lacag ka dhiibo kafaalo qaado wuxuu ahaa macalin waalidkii haayo oo cidtiiru waa runtii macalinka waxaa lagu yeeday naxariis dulqaad samir iyo furfurnaan wuxuu ahaa runtii macalim aanan aqaanin amba aan xanaag badnayn xitaa oo iska furfuran oo diriska iyo deegaanka uu ku nool iyo waaxda ku noola laga yaqaan dhibaatooyinka noocaan oo kale ah ama ha ku dhaceen macalimiinta ama berimageedada ha ku dhaceen ama qof kastoo muslim oo soomaaliya ha ku dhaceen waxaa lagama maarmaan ah qofkaasu in cadaaladda la horkeeno in la iska kaashado oo hay-adaha ku shaqada leh dowladda iyo shacabka laftirkiisa iyo xataa dadkii xigtada u ahaa inay ka qayb qaataan ayna sheegaan meesha uu jiro iyo meesha uu joogo si cadaaladda loo horkeeno agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka banaadir cabdullaahi aadan ayaa sheegay in si xaq darro ah loo dilay macalin cabdiraxmaan maamulka gobolkana uu aada uga xun yahay isaga oo rajo ka muujiyey in gacanta lagu soo dhigo ninkii dilay macalinka waa u tacsiyeynaynaa murugada iyo xusniga waxaan la wadaagaynaa ehladii iyo qaraabadii iyo bahdii waxbarashada iyo asxaabtii oo walaalkeena ka baxay waxaan maaragtay ballan qaadaynaa in si degdega gacanku dhiiglahaas la soo qabto macalinka in la ixtiraamo waa waajib guddoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir axmed cabdulle ayaa sheegay in alxiraalo hor yaala ay tahay ehelka dilaaga macalinka in ay soo saaraan wiilkooda ee dhuumaalaysiga ku jira waxaan rajaynayaa marka oo halxiraalo hor yaala ehelka uu ka soo jeedo wiilkaas dilka geystay in ay tilmaamaan meesha uu ku sugan yahay oo muxuu ahay ay ku qarinayaan amba dabcan dad ka midu ay ku qarinayaan inay soo tilmaamaan oo ay soo sheegaan si loo qabto haddii taasu dhacdo haddii taasu dhacdo oo la helo waxay rajaynayaa inay muxuu ahay qayb ka noqon doonto sharafta dadkaas familkaas ay leeyihiin inay iska soo dhex qabteen dilaagii dilka geystay sida wiilkii ehelkiisa gubay ee muxuu ahay xaaskiisii iyo cunugii muxuu ahay caloosheeda ku jira isku gubay ay u soo qabteen ehelkii kale ee uu ka soo jeeda u soo qabteen xogayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa sheegay inuu soo baxay go-aan wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada oo maalinta berita ah dib loogu furayo iskuulaadka inaan uga dhawaaqno halkan maanta arrin oo go-aan aan ku soo wada gaarnay dhammaanteen bahda waxbarashada hadday ahaadeen jaamacadaha iyo midooda maaragtay dugsiyada iyo midooda daladaha iyo gobolka banaadir iyo wasaaradda waxbarashada go-aan ay isla soo qaateen oo ah in walaalkeen ducadii aysan barna laga istaagin oo maanta aysan ku ekaanin iyo in berita hadduu ilaahay raalli ka noqdo lagu noqdo dugsiyadii dugsiyadii berritu inay si caadi ah
لو فرمان وانا بقان مديسن او وزارة وحبرشدة قبل كبنادر يدلالي يوقن اسلقاتين قدومي كحيان كارمها بلشدة قبل كبنادر عبد العزيز عثمان محمد ايا سوحري مناسبة قرآن اخرس كي يدعا ده مرحوم عبد الرحمن معلو ابيكر وحان او الشيقي ان اي كفالة قاديان نلشا هو يدر الشي معالين كلا دلي ما هو قبل كبنادر وحروان انو ماشان كحقي ديو إن ما مرأس أنت نورشة كل فتوك إنو كفعل قادة دون نورشة إذا واجب نأي كتحي إن أكرر قلو نورشة إذا دين قلنا هين عحمات كيلا هي طريق كيلا ويكاي ومنطي ونشهد أي قلب هاي التالي أنه أصد من بعد وحبرشد وزارة وحبرشد دمابا ما هو قول كبنادر وحو كفعل قادة ما هو عبد الرحمن أم عبد الرحمن وأنا بحين دورنا نرشة أنت باقة كتحي وحي كون الله لها إماش سبنان لها وأنا كوفر دورنا حلوة إن شاء الله زكريا أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو.